sida ay baduhu u leeyihiin meelo khatara aysan dadku tegin ama laga warhayn inta ay la'eg tahay khatarteeda. Dhulkana waxa uu leeyahay meelo khatara aysan bini'aadanku degin intay khatarteedu la'eg tahayna la ogeyn. Dad badan ayaana ku dhintay meelo duurduur iyo kaymo ah oo aan la garanayn sida ay u dhinteen iyo waxa helay iyo sababta keentay. Dad ayaa gaajo ugu dhinta, kuwo kale bahallo ku cuna, kuwo kalena ilaa hadda waaba la leeyahay meel ay galeen. Dalka Maraykanka waa dalalka ugu badan ee leh duurduuradaas aysan cidna joogin ama bini'aadan u dhowaan. Dad badan baana lagu waayey wax ka soo ogaada inta ay is yiraahdaan. Waxaana ka mid a sheekada wiilka aan maanta ka hadlayno ilaa hadda aan la fasirin ama la ogaan sida ay u dhacday ama sababta keentay. Waxa iga codsiyey inaad kanaalka subscribe noo tiraahdaan, like iyo share sheekada ku qabataan. Aad ayaad u mahadsantiin. Haddana aan sheekadeenna hore u galno. Dustin Silf, wiil yar oo 19 jir ah, ka soo jeeda gobolka Oklahoma ee Maraykanka. Mar un ayaa maskaxdiisa weynanka badan leh waxa ku soo dhacday in uu keligii safro oo kaymaha iyo meelo bini'aadan degin, oon internet iyo waxba lahayn soo joogo, in bil ah. Mushkiladdu waxa ay tahay in uusan waxba ka aqoon nolosha duurka, weligiina uusan safrin. Iskama celin kara hadduu bahal dilaa ah soo weeraro xitaa. Hadda un ayay maskaxdiisa ku soo dhacday in uu keligii safro. Sababta keliya oo keentayna waxa ay ahayd in uu daawaday filim la yiraah Into the Wild oo laga sameeyey sheeko run ah. Filimka sheekadiisu waxa ay ku saabsanayd wiil dhalinyaro ah oo go'aansaday in uu duurada gobolka Alaska ku noolaado, dadka oo idinla ka fogaado iyo wax noole oo caqli lehba. Aakhiritaankiina keligii ayuu meel cidlaa ku bakhtiyey markii uu cunay geed baradho uu mooday oo sun ah. Dustin aad iyo aad ayuu u saameeyey filimkaas, waxa uuna go'aansaday in uu tabtaas oo kale sameeyo, laakiin uu isku dayay in uu soo badbaado asagoona weligii meel duurduura u safrin, wakhti dheerna socon, xitaa baaritaanna xitaa aana samayn. Intaa waxaa ku dheer in uu aad u yar yahay. 2013 bishii Maars ayuu Dustin ehelkiisa u sheegay waxa uu u dan leeyahay. Si walba ayay isugu dayeen inay u qanciyaan si uu uga soo laabto go'aankiisa, laakiin Dustin waa nin la wato ileene, waxaas oo dhan ma gelin. Aakhiritaankii waa iska daayeen oo waxa ay yidhaahdeen bal waa yihiinna soo wac inta aad sii socotid iyo marka aad tagtidba marba si aan kaaga warhayno. Meesha uu u safrayo Dustin gurigooda waxa ay u jirtaa 2816 kiiloomitir, gobol aad iyo aad uga fog gobolkiisa oo la yidhaahdo Oregon. Gurigii ayuu ka soo tegay Dustin asagoo soo qaatay gaari xaajiyad ah oo buuraha kori kara. Gadaashiisa ama boostakaanada ayuuna ku soo ritay waxa uu u baahnaa oo idil, teendadii uu guri ahaan u degi lahaa oo dhisan lahaa, iyo waxyaabuhu wax ku karsan lahaa iyo wuxuu wax isaga celin lahaa kulli. Saacado iyo maalmo ayuu sii socday, mar walbana reerahooda ayuu soo wacayay si uu ugu sheego inuu nabad qabo iyo meesha uu marayo, ilaa la gaaray markii u dambeysay oo Dustin uu qof soo waco. Waxa ay ahayd 6:15 oo galabnimo Maars 16:2013. Maalintaa Dustin waxa uu soo wacay gabar ay saaxiibo ahaayeen oo la oran jiray Sara Bowden, uuna u sheegay war yaab leh. Markaa Sara waxa ay joogtay airportka uu soo wacayo oo ay safrayeen iyada iyo ehelkeedu. Intii u horreysay ee koolka, caadi ayuu ula hadlayay oo see tahay iyo xaggee joogtaa iyo war caadiya, ilaa uu Dustin bilaabay in uu u sheego war aan la fahmin Sara, oo uu leeyahay 5 saacadood ayaan gaariga wadaa oon hal tuulo ku dhex jiraa, oona ka dhex bixi la ahay sidii inaan ukun ku dhex jiro. Marka aan israahdo meel istaag ama dadka weydii sidii aan uga bixi lahaa tuulada, waxa aan arkayaa dadka nooca shaydaanka caabuda oo raba inay dilaan guri. Haddaan isdhaho garaacna, guryaha waaba furan yihiin, bicdu kuma jirto, oo qaatiliinta un keliya ayaaba joogta tuulada. 5 saac ayaana saa ahay oo meel walba si aan ugu wareegayaayo, geesahoo dhan ay taagan yihiin oo mar walba gaariga ay kasoo horbaxayaan. Markii u dambeysay uu Saare la hadlayeena, codkiisu inta uu isbedelay sidii qof aad iyo aad u baqaya, ayuu yidhi, wax walba meeshaan jooga waa ay dhimanayaan, xoolihii iyo geedihiiba way dhimanayaan, anna waxa aan isku dayayaa in aan nolosha ku soo celiyo, aadna waan u baqayaa. Kadib khadkii waa uu go'ay. Gabadhii inta ay yaab u dhimatay oo ay warkiisiina xabad ka fahmi weyday, ayay markiiba iyadoo baqsan ku celisay haddana mise waa dansan yahay moobeelku. Markiiba waxa ay wacday ehelkiisii una sheegtay waxa uu u sheegay. Ehelkii markiiba waxa ay waceen iyaguna wiilkoodii, laakiin moobeelku waa dansan yahay. Booliskii markii ay daba galeen markii u dambeysay ee Dustin qof soo waco, waxa ay soo ogaadeen in aysan weligay xitaa meeshaas cidu tegin, qof qof dhifdhif ah maahane. Saara ayay u yeereen oo waraysteen. Marka ay u sheegtay waxa uu ku yiri maalintii uu soo wacay booliska, waxa ay ka shakiyeen inuu inanka yari daraagis cabbi jiray, oo ehelkiisa ayay weydiiyeen inuu daraagis qaadan jiray ama mentali uu xanuusnaa, laakiin reerkii waxa ay sheegeen inuusan. Isla maalinta aabihii Dustin waxa uu wacay booliskii asaga oo u sheegay in wiilkiisu caawin uu u baahan yahay degdega, oo uu tuulo ku dhex dhumay.
booliskii markiiba aabihii ayay ka qaateen sawirkii wiilka iyo gaarigii noociisa uu watay iyo dharkii uu qabay iyo wax walba oo ku saabsan wiilkii iyo meesha uu socday. Meeshii ayayna markiiba wajaheen booliskii. Jidka inta ay sii marayeen meel walba oo shidaal laga shubto ama magaalo walba iyo tuulo walba oo ay soo maraan, waxa ay tusayeen wiilka sawirkooda oo ay weydiinayeen inuu soo maray meeshaan ama shidaal uu ka shubtay. Ilaa ay booliskii tageen kaalin shidaal oo ku taala tuulo yar oo Fields la yiraahdo oo ku taala gobolka Oregon, uuna u sheegay ninkii kaalinta joogay inuu arkay Dustin isla maalintii la waayey, una yimi inuu ka shubto bensiin. Ninkii waxa uu booliskii u sheegay in uu wiilkani bensiin aad iyo aad u fara badan uu ka shubtay, xitaa intuu gaariga ku buuxsaday maahane in dheeriya uu qaatay, oo marka uu qiyaasay waxa uu sheegtay inuu wiilkan ka qaatay bensiin dhan oo inta Maraykanka looga taga Brazil lagu tagi karo, dib dambana uma arag ayuu yiri. Booliskii maalmo ayay baarayeen meeshii iyo meelihii u dhowaayo dhan, waxna waa ay waayeen. Bil kadib, nin beeraley ah ayaa soo helay gaari Toyota ah oo meel jidka ka baxsan yaal. Gaarigii haddii la eegayna waxa uu noqday gaarigii Dustin uu watay. Waxa uuna yaalay meel u dhow buur la yiraahdo Stennis, buurtaasuna waa buur u dhoweyd buurtii uu u socday Dustin. Booliskii markii ay baareen waxay soo ogaadeen meesha laga soo helay gaariga Dustin in ay tahay meel qaaqla waaqla ah oo aysan cidna joogin, bini aadanna weligii degin. Gaarigiina waxa ay ka dhex heleen wax walba uu watay Dustin, xitaa furayaashii gaariga ayaa laga helay, teendhadii maahane. Ehelkii Dustin ayay booliski u sheegeen in ay gaarigii soo heleen wiilka yari uu watay, laakiin aysan wiilkii fara ku hayn. Yaabku waxa uu ahaa in aysan reerku aadba u baqsanaynba oo ay caadi la tahay, oo ay yiraahdeen way iska caadi oo inta gaariga meesha uu dhigtay ayuu teendhadii qaatay si uu u soo dhisto meeshii uu u socday. Mar dhow ayuuna soo noqonayaa insha Allah. Booliskii meeshii oo idil ayay baareen oo ay diyaarada xitaa keeneen aerokobtara, waxna waa ay waayeen. Toddobadii bishii Oktoobar isla sanadkaas, 7 bilood kadib markii la waayay Dustin, nin ugaarsata ah oo ku ugaarsanayay sagaaro meel u dhow buur lagu magacaabo Bernes oo ku taala gobolka Oregon, ayaa inta sagaaradii xoogaa ka orday meel xoogaa cidlo oo baxsan ka gashay. Markaasuu asaguna inta geeska kale ka soo galay oo jid gaaban soo qaaday, siiri yacni geeska kale uga soo baxo sagaarada bartaa markaa si fududeed uga dishay. Jidku waxa uu ahaa jid xiran oo geesahana ka xiran, xagga horena ka xiran. Xoogaa markii uu socday ayuu arkay dhar qof oo jarjaran. Xoogaa yar kadib markuu sii socdayna waxa uu arkay jir bini aadan oo qaawan oo geed dabadii fadhiya oo garka iyo gafuurka iskula jira, sidii inay dhaxan haysay ama uu wax ka baqayay oo aad u baqsanaa wejigiisa, sa ayuu u qarsoon. Ninkii markiiba waxa uu wacay booliskii oo u sheegay waxa uu arkay. Booliskii markii ay yimaadeen, ninkii ayay weydiiyeen waxa uu ka qabanayay meeshan khatarta ah iyo sida uu u soo helay jirkan. Asaguna waxa uu u sheegay inay sagaar la gashay meesha. Markii ay baareen dharkii, waxa ay ka heleen ID uu ku qoran yahay kaca qofka iska lahaa oo noqday Dustin. Waxaa laga helay Dustin meel u jirta 14.5 kilomitir meeshii laga helay gaarigiisa 7 bilood ka hor. Lacagtiisii iyo moobilkiisii waxaa laga soo helay jeebabkii dharkii uu watay. Kaliya waxa kaliya oo alaabtiisii ka maqnaa uu wiilkaasi gurigooda kala soo tagay waxa ay ahayd teendhadii. Jirkii ayay qaadeen booliskii si loo baaro sababta uu u dhintay ama waxa keenay, waxna waa ka waayeen. Xitaa in bahal sumaysan qaniinay ama daraagis uu cabay, waxba lagama helin jirkii, si dabiiciya ayuu u dhintay. Xayaabka ku dhaliyay waxa ay ahayd waxa keenay inuu dharka iska bixiyo sida la arkay uu jarjaro, sidii inuu bahal u dhex galay. Akhritaankii dhakhaatiirtii waxa ay ku fasirtay sababta uu u dhintay wiilkan: inuu qabow aad ah dareemay kadib ay saliska maskaxda ay saameysay, oo markaas waxa ay yiraahdeen inta ay maskaxdu wareerto ayay waxa ay iska dhaadhicinaysaa inuu kulayl aad ahayo oo ah cagsiga, waana sababta ku keentay inuu maryaha sida la arkay u jarjaray. Maskaxdiisii ayaa saliskeedii intuu isku dhex yaaceen oo ay wareereen ayay waxa ay ka dhaadhicisay inuu gubanayo oo aad kulayl ah dareemayo oo qabow ayuu u baktiyey. Dhakhaatiirtii waxa ay sheegeen in ay horey u dhacday sheeko noocaas oo kale ah. Kadib haddana booliskii waxa ay soo ogaadeen wax kale: meesha uu Dustin u socday waxa u dhow kaniisad, dadka soo booqda siisa shaax lagu daray mushroom, noocaas mushroomka ahna waa geed uu ku jiro dragis qofka marka uu cabo maskaxdiisu inta ay tagto inuu waxyaaba aan jirin istusaya. Markaasay waxay ku soo afmeereen waxaa laga yaabaa inuu kaniisadda intuu tegay inanku uu shaaxa soo cabay, ana sababta keentay inuu istuso in ay baacsanayaan dad raba inay dileen. Sheekadii maalintii la waayey markii uu saara soo wacayay uu sheegayey, wallaahu aclam. Waxaasoo dhan waa wax ay booliisku saadaaliyeen ama ay isdheheen waxaas ayaa dhacay. Maxaad adigu isleedahay ayaa ku dhacay inankaas maalinta? Aad iyo aad ayaad nagu mahadsantihiin dhegeysigiina.